soomaaliyeed meel walbaad inaga daawan isaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa anigoo maxamuud cusmaana oo idin daadihinaya barnaamijka soomaali museum maanta iyo maxamuud maanta waxaa inoo martiya wiil yar oo soomaaliya naga ka yimi wuxuu joogay maraykanka ilaa iyo laba bilood hadda marka wuxuu naga sheekeynayaa soomaaliya iyo maraykanka waxay ku kala duwan yihiin waayo anigu weligey soomaaliya ma arkin afrika oo dhan maan tegin weligey carabtan ku dhashay maraykanna waan ku soo koray marka waxaan rabaa wax yar inuu igaga sheekeeyo wuxuu ku soo arkay soomaaliya iyo wuxuu maraykanku arkay iyo siday u kala duwan yihiin marka ila soo dhaweeya marwaan marwaan soo dhawo waa dhowe maasha allah bal ii waran haye maraykan iyo soomaaliya kee baad jeceshahay waddan kee baad jeceshahay midba waxbuu ku fiican yahay midba waxbuu ku fiican yahay cajiib haye iga sheekey muxuu ku fiican yahay soomaaliya oo kale muxuu ku fiican yahay dhaqan bay leedahay dhaqan bay leedahay maraykankana wax halkaa yaala ma halkaa yaala wax halkaa yaala wax halkan yaala baa halkaana oolin miya ha okay marka kee baa kula fiican waddan kee baa kula fiican adiga labada waa la fiican yihiin labada bay kula fiican yihiin maasha allah maasha marka marwaan su-aal hadda baan ku weydiiyo wixii uu ku yaabka badnaa aad aragtay intaad maraykanka joogtay bal iga sheeke waxaan arkay saddex nin oo sare joog ku qaadatay bal isu dadka qosolkooda wax ka maqli waaye maxaad tiri saddex nin oo he sarajoogku kaajaya baad aragtay halkee baad ku aragtay waxaan airbotka marka maxaad istiri adigu markaad aragtay ika shee sheekadaas siday u dhacday waad soo gashay haye maka maxaa dhacay nin baa imaaday haye luuq buu galay meel luuq ama way adho muraadaasaa eeg asuusadu say furan rabaa zibaduu furan rababa zibaduu furtay marka uu kaadiyey haye oo mid kaloo inuu gaaray haye in kalaba he baa soo galayo asagana waa la kaajay waa islawada kaajay ha ooy baa imaaday sirqaya waa la kaajay la xawla walaa quwata ilaa billah dee marwaan musqusha waxaa loogu talagalay sidaa inaan loo istaago loo kaajo soomaaliya sidaa ma sameeyaan miya soomaaliya siday u kaadayaan faraysa ku kaajaan fadhigay ku kaadayaan ha maasha allah maya ee aad baad u mahadsan tahay inaad nana wadaagtay sheekadaasi marka waxaad kasoo qaybgelaysaa sanadkan waxaad kasoo qaybgelaysaa sanad guuradii madxafka soomaaliyeed ee minnesota ku yaalay bisha october maxaad ka qabanaysaa adigu ama qaybtee baad ku jirtaa adigu qaybta caruurta qaybta caruurta ha oo marka maxaad soo gashan doontaa laba go laba go baad soo gashanaysaa marka marwaan waan hubaa inaad habeenka wacdaro dhigisid ma garatay waanan imanayna waan ku daawanayna soo ma daawan doontaan marwaan wacdaro waad dhigisa soo maaha haddaa wacdaro dhigo maxaa siinaysaa haddaad wacdaro dhigtid maxaan ku siinayaa haddii aad wacdaro dhigtid baaskiil baan kuu soo iibinayaa baaskiil ma rabtaa mise wax kale aad rabtaa soo xasuusta waxaad rabtay maxaad jeceshahay waxaan jeclaanaa akasoo fakadaaba bal kasoo feker bes waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay maalintaa wacdarada dhigtid la imo waxaad rabtid wixii allaaya waxaad rabtay waan kuu keenaya ma garatay waad mahadsan tahay barnaamijka intaasu noogu eegyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa inoo isbuuca dambe
هيبة إيو مروان عدو جينو حدعو عدو جينو حدعو عدو جينو حدعو أيضا بسكو عدو عدو جينو حدعو أيضا بسكو هو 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 سودو هو سودو